madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bii cabdi ayaa si rasmiya u furay suuq cusub oo casriya oo laga bineeyey halkii hore uu u ahaan jiray hotelkan wanaagga suuqaasi woo mid casriya islamarkaana ballaadhan ayaa madaxweynaha somalilan uu xadhiga ka jaray waxaana uu soo indhaindheeyay islamarkaana uu soo kormeeray suuqaasi ganacsiga iyo qaabka loo dhisay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaa warbixin ka siiyey islamarkaana uga warramay mas-uuliyiinta hirgelisay suuqaasi ganacsiga ee har wanaaga waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ku helinayay xadagka jaristaasi suuqaasi ganacsiga xubna ka tirsan golaha wasiirada maayirka caasimadda hargeysa xogayaha dowladda hoose xildhibaano mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay furitaanka suuqaasi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa mid mid usoo indhayndhayay islamarkaana u soo kormeeray kaasoo ku hambaliyeeyay mas-uuliyiinta beneeya suuqaasi casriga ee ganacsiga oo bulshada somalilan wax weyn ka tari doona axmed saki dahir xasan warbaahinta qaranka magaalada hargeysa